waxaan idiga mahadnaqayaa sida ballaaran ee mugaya miisaan kale ee noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka idigoo muujinaya in xisbigaas uu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya xisbiga kulmiye iyo waddani waxa ay la yimaadeen hab ka duwan hababkii siyaasadda somalilan lagu ololayn jiray oo ah midna jeegaan inuu samaysto midna wax giraan laydha taasoo la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo oo lagala tago waaqica dhabtaa ee somalilan ka jira oo ah in dadkani ay u baahan yihiin in lagu hago aqoon laakiin aan lagu hagin reer hebel baynu nahay reer gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda waxaan farriin u dirayaa labada xisbi qaran ee kulmiye iyo waddani waxaan leeyahay gabiley ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan wallaahi yaa reer hebelay gabiley waxay idigu codaynaysaa yaa aqoon leh gabiley waxay idigu codaynaysaa yaa aqoon leh ee ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan wallaahi yaa reer hebelay intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad u jecelahay in maanta halka ka soo jeediyo qaar ka mid ah hiigsiga xisbiga cadaaladda iyo daryeelku uu hiigsanayo oo noqonaya in xisbiga cadaaladda iyo daryeelku gobolka gabiley aanu ugu yeedhin gobol degmo ee uu u bixiyo gobol ka cagaaran ee gabiley taasoo si rasmiya loogu dhawaaqay injineer faysal cali waraabe waa ninkii soo saaray 6 gobol iyo gabiley injineer faysal cali waraabe waa ninkii hirgeliyey in nabadda somalilan ay ka jirto shirkii burca lagu qabtay waxa uu ahaa dadkii aasaasay dhibada u taagay waxa kale oo maanta uu la yimid siyaasad ka duwan siyaasadda ay la yimaadeen iyaga oo labada xisbi qaran ee kale isku beel u doontay madaxweyne ku-xigeenkii halka uu isagu u doonay beelaha bariga oo noqonaya in somalilan dhammaanteedba ay isku xidhanto bari ilaa min galbeed sidaa daraaddeed waxa maanta ina waran oo ina hoggaamin karaa faysal cali xuseen hadalkayga anigoo sii badinayin waxaan ka baxayaa dadweynaha reer gabiley cuqaasha dhallinyarada haweenka ardayda iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga aad iyo aad baan idin salaamaya cadceedda kulul awgeed wasalaamu calaykum waraxmatullahi